ruushku waxa uu saldhigyo laga diray xagacmeedada uu ka dhisay wadamo ku yaala Afrika markii ugu horeysay dalalkaasi oo lagu sheegay saaxiibada ruushka ayaa waxay kala yihiin Algeria, Koonfur Afrika iyo Zimbabwe waxaana uu noqon doonaa mashruuc ay dhinacyadu ka wada faa'iideystaan sida uu sheegay madaxa shirkadda hawada sare ee ruushka ee Rosmokos Masar Yuri Barisov oo ay xigatay wakaaladda wararka ee Sputnik waxa kale oo saldhigyo laga sameyn doonaa wadamo ku yaala Koonfur Bari Asia oo kala ah Malaysia iyo Indonesia Masar Barisov ayaa sheegay in shirkadda Rosmokos ay hore u caawisay wadamada saaxiib la ahayn Ruushka laakiin hadda ay saldhigyo ka dhisayaan dalal uu ku tilmaamay saaxiibadooda oo ku kala yaala Afrika iyo Koonfur Bari Asia waxana Ruushku sanadihii ugu dambeeyay uu xoojinayay xiriirka uu la leeyahay qaarada dhanka kalena wadamada Afrikaana ayaa Moscow waxay la saxeexdeen heshiisyo lagu dhisay warshadaha laga dhaliyo tamarta nuclearka dalkii ugu dambeeyay heshiiskaasi saxeexana waxa uu ahaa Guinea Conakry oo ku taala Afrikada Galbeed halka Uganda iyana ay doonayso heshiiskaasi la mid ah sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Abubakar Cheche Odongo Afrika waxa kale oo ku sugan shirkadaha macdanta qode ee Ruushka kuwaas oo intooda badan jooga wadamada ku yaala bartamaha iyo galbeedka Afrika waxa kale oo sii dheer ciidamada shirkadda amniga ee Wagner oo dubdhaxaad u ah amniga wadamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Burkina Faso iyo Mali Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda أنتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هاد دابا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوب تادا شقو فضلا نقال سو حريد نمبركا قابن 121